isagaas ku sheegi doona fadhi ma jira gabadhi gaalka ayaan ku dhalnay oo maxaa la yiraahaa aan baadiye ku dhalnay oo 20 jirka ku timid London maanta ay tahay waxa maara ninkeedu uga lahayay alaabtaas dadku ku sheekaystaan oo telefoonada ku jirta walaalow maxaa sukurtaan kugu kicinaya ilaahay iga dhalay gabadhee soo adiga kugu kacda deerta ariga yeesan ugu kicin maxaan ka yeelnaa gabadhii waxaan ku yiri gabadhii ma Facebook baa lagu salaad bismillaah iyo wixii ku leeyahay aanay ii soo gad maxaa la yiraahaa bambarkeen ma salbaan dhulka dhigi waayo haddaan sariirtayda tagana 15 waxyaalood baa telefoonka bibi baba bubu iga soo dhahay iska askays anu markana xagga jirna oday anaa gurigan diiq ka ahaa haddana bisad baan ka noqday libaaxu waak ayadan kaagi waan ka xumahay wayaan maaratay dhibka idin soo sheegay hooyo maya mushkilad malaha adiguna waxaadan bisad baanahay u dhiinoo maryan waa libaaxad aadan u dhiinin saas ma aadan noqoteen saan kareemaa been walba kuugu marinayay ma garatay waa ujeedaa inaan wiil yaro bebiya kaa soo saar waryaa isfiiri muraayadda si fiican isugu fiiri quruxa leedahay wallaahi bilow quruxata horta ani aamin qurux leedahay ninkaa isaga ha kula hadlo yaa isimac iskara fishaala yahay yaa aniga waxaan u leeyahay mu socdaa wax adiga kuu dan ah ana ii dan ah maxaa ka qabtaa aniga ha adiga ha qooto qooto ha yaara ku jirtaa ani odayaasha ma ka helo nin dhalinyar iyo nin 80 jiraba waa same waxaa la gaaray waxyaala badan oo india yaa kaniini abu india kaniini abu america kaniini abu carab kaniini abu yurub aniga ii kantam ii lixda sano haddiin aniga weli ka fiicneen laakiin macno male adi berkay foraad tahay waa ku ogaan eer foornaatid asalkaba ilaaha ba nasiibkaasisi foora aroosi dafdirkeyga baan gino anu five ah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin lixdii ilmo maleysiya la geynaa maa tiri maleysiya la geynaa ama china la geynaa mid kale china intee laga degaa ma ii sheegi kartaa china ikaba alo ayi horta bal saacada china ma tagtay adi doonaa la jiji doon korkiisa badda korkiisa doon la dhigtay la jijiifta waxa yeelaysaa khaali u tag maya aa war waa fur hay waa saddex marqaati wado laba kaas aa adiga tabar hata waa wadana wado adiga way tan hay dhaaftan hay tan aniga hay dhaaftan ha adi aku dhaafto ana ay soo gasho akuma ya heli karo dishan to dhiga akhwan wa dal macna malaman hay ya dortan ya salaamat ha maxaa akhwan adna salaamat salaamat ala ii abaal ninki abu gamiya abu abu xal xal abu gamu akhwan ninki hada de ninkee iska saaxo qafeer dabay leela ii timid ay saaxo arusna waxaa la fiiriyo diigu dhigoos di ogaaleed ma balaad lileenba calaad goosaleed cal sheekidaanay dir waa socotaa lacag ma haya lacag ma haya waxaa may madiid lacag haya leen maxaa adoogay miya mii jooga warkaagu waa fan dhagtay lacag ku haya saaxiiba sheeka fiican niyo qoftan candeg waabe qoftan waa qadiis be lacag ma saa ka dhigtay war faara xaliim xaajigeeda lacagtay ka soo qaadatay ninki eyga ahaa ee soomaalida ciyaalka yar arbada sunta qabiilka ku mudi lacagtiisa inaan dhammi waano faarax xaliim xaasid xaliim xaasid ninkeeda warmaati qootay usoo qaada ana qootan u qaada abu iwa sheekada tartiib waxa tartiib eh maanta kumbaleena wada xanta inkaas oo gaarta ku sheega tartiibta haway islaanta ka weyna guursatay ii sheeg adigana noo islaanta ka weyn أقول ستيشك قبر مسحبر هرت ديجي صورت هرت هرت هذا كيك الجلي هرت هرت كنا ميكرا هذا كيك الجلي قبر مسحبر هرت فير مايا أنا نكت ذو فرطة ولي قبر مسحبر أنا قبر عن قرص قبر ده قرص بيفي سلام هرت بيفي سلام والله هرت هرت فير قفطان هرت فير من جد ذا باي كان أرق صور كان كان أرق والله أنا عايز كباي أبا هرت ديجي صورت كنا كل شيء أنا بكيس تكل شيء باي أنا مسقاي هرت ديجي صورت قبل روح بدنا جوف براسه هات لك صوت وريحه هات لك براي سكر تبا يدي صوت هي دي صوت شو جي دي صوت ايه هات دي صوت ابا ودالنا هي فانا باي ايه صوت من بجد المرجمه كي استرالي مدا ايه كتبت هي كده انا ستودنت يا باي مش خايف اقول جي بس اجي حقوق على رتامي امر كثير ما تروح اكو شيء قال ما كان هذا خفي يا يطز ما تدنا كنت قبل جي عايز انا الرد دوري يا قبل جيران كان متفق هذا كنت ايت ما انت بي كان اكو هذا الكذب الباني ورنك ايوه انت حتى رينا ايوه يا قراعيه
بسم الله يا معجزة ساقشنا ورسي تليفون كوريا انا راح لهوتا هذا البدأ مو باني محرطة هذي انا عبد قولا مثلا بس انك قرني كان فير تليفون منه اللي قدامي واخ قولني هذا مكساية ستليفون محمد عبد توري بيع محمد عبد توري انا عوارة شركة مثلا شركي شلكي ها ماي مكسه ورنيو وحا مغا عيالك اشي قوس ادي مو من شي كان صرتي بلد كان ما بجر وح مغا عيالك شيب عروضي مثلا شيب عروضي جير عروضي شيب شيب جيب ها عروضي حمرك يا ليس